Ekranı taşıyacaklar mı buraya? Şurayı istiyorum çünkü kimse göremez aksi halde. Ses yok. Şu ekran almazlarsa kimse bir şey göremez. Sisteminin sesi yok. Kontrol eder misiniz? Burası yeterli. Bayrağı geçmesi yeterli. Bayrağı. Tamam, burada boşluk var. Şuraya geldin mi? Tamam, iyi. Abi hemen bağlayabileceksiniz değil mi? Şu masa yamuk sadece. Bir tık orasını bu tarafa doğru çekin. Şöyle çekin. 2 dakikamız var herhalde. 2 dakika ihtiyacımız var. Soğuk su. Soğuk su ya da şey verebilir misiniz bana? Birisi yani servis etsin. Kim bakın kontrol ediyoruz. Ses kontrol 1-2-3-4-5-6-7-8. Videoyu başlatabilecek miyiz? Videoyu başlatabilecek miyiz? Evet. Sesimiz açık, tamam. Ses. Ses. His Excellency Mr. President, Honorable Mr. Turkish Ambassador, General, Commander, Diplomatic Corps, Distinguished Guests, Dear Ladies and Gentlemen, welcome on board. I'm Lieutenant Commander Düzalan, Executive Officer of TCG Kınalıada. I would like to inform you about the flow of reception. Welcome speech to be delivered by TCG Kınalıada Commanding Officer and His Excellency Mr. Turkish Ambassador, respectively. On completion of welcome speech, His Excellency Mr. President will address the audience. During the reception, you can watch the videos displayed on the screen, informing the capabilities of Turkish Navy and Turkish defense industry. Down color ceremony to be held during sunset around 1800 while we are approaching to the end of reception. I kindly request distinguished guests to stand at attention while national anthems are playing. Just before the commanding officer's speech, we have a short video for you. In honor of the centenary of the Republic of Turkey, Turkish Naval Force Command conducted the largest parade in history, including the passage of 100 warships through Istanbul Strait on 29 October 2023. Now you will see a section from this impressive passage. Turkish Navy has conducted its largest parade in history to honor centenary of Republic of Turkey with 100 warships. Thank you.
Anladın mı? Onu bırak abi. Onu biliyorsun zaten. Benim olay şu. Şu basını alacağım buradan. Arkadan. Bak şuraya geç. Müsaade iste. Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler çökülse kaçsa dağlardan, kimseye değmediş oyunumuzu değmediş, kahraman yaratır sürücü yaratan. Now, I would like to invite Commander Serkan Doğan, TCG Kınalı, the commanding officer, to deliver his welcome speech. His Excellency, Mr. President, Honorable Mr. Turkish Ambassador, General Commander, dear ladies and gentlemen. TCG Kınalı'da set to sail on 8th of April from Foça İzmir in order to promote our national platforms and improve bilateral relations with the countries to be visited. Throughout this long journey, we will visit 20 countries and 24 ports located in a wide geography starting from the Saudi Arabia to Japan. Mogadishu is the third port visit of our journey that will take nearly 4.5 months. As a commanding officer of TCG Kınalı'da, it's a great honor and privilege for me to have Mr. Honorable President and each one of you on board today. Accordingly, I would like to extend my warmest welcome to our distinguished guests who join us today and extend my heartfelt gratitude to our Somalian host for their warm welcome and hospitality. Our presence here today reflects the strong ties and cooperation exists between our nations. I also would like to underline our partnership and growing ties in the field of defense industry and military cooperation that marks our commitment to strengthening regional security and fostering strategic cooperation between our nations. I believe this partnership will continue stronger. Especially since 1999 and more intensively following His Excellency Mr. President Erdogan's visit to Mogadishu during his prime ministership, we have deepened our relationship with brother country Somalia in diplomatic, security, economic, and socio-cultural fields. The process of deepening relations between our countries in various fields has been demonstrated by defense and economic cooperation framework agreements signed on 3 February 2024 and ratified on 22 February 2024. This agreement holds strategic importance for both countries and for regional stability. This agreement will enable us to support the reconstruction of the Somalian Navy, combat against illegal fishing within Somalia's exclusive economic zone, enhance Somalia's capacity to fight against illegal and unregulated activities. Thus, this agreement has the potential to contribute both to development of bilateral relations and to the security as well as stability of international trade. In addition to that, the presence of Turksam since 2017 also reflects our commitment to cooperation between two countries. Somalia's success in forming national armed forces with an high enthusiasm became an important role model in the African continent.
Now I would like to mention that while TCG Kınalı has been selected for this historical task by giving a brief information about the ship, we know that there are not many countries which is able to build a warship. Our country is one of them, as you know. We have reached the capability to build multi-purpose amphibious ship, frigate, corvette, ocean patrol vessel, patrol boat, logistic support ship, landing ship, landing craft, rescue ship, research ship, test and training ship, helo, unmanned air and surface vehicle. In addition to that, we will have capability to build our own submarine, destroyer and aircraft carrier soon. In the light of this perspective, Turkish Navy created a national corvette design and constructed four other class corvettes in Istanbul Naval Shipyard. Kınalı'da is the last commissioned one of its class. In terms of ship distinct features, Kınalı'da has highly capable and technologically advanced network supported combat management system, which is named as ADVANT, that makes Kınalı'da unique. She is the first user of ADVANT. ADVANT combat management system has been developed by our own national sources and engineers. Besides, Kınalı'da is currently the unique ship integrated with the first Turkish surface-to-surface missile, Atmaca, which has 120 nautical miles strike range. With a nationality proportion above 70%, she has many national weapons and systems in its own. I again would like to express my honor and gratitude for having this distinguished group on board. Thank you for joining us today. Finally, I would like to remind the importance of today for the Republic of Turkey. Today, 23 April, that marks the foundation of Turkish Grand National Assembly 104th anniversary, was given as a present to all children by our Greek leader, Mustafa Kemal Atatürk, the founder of the Republic of Turkey. We remember him with respect, gratitude, and application. Rest in peace. Now I'd like to invite His Excellency, Mr. Turkish Ambassador, to deliver his welcome speech. Mr. Ambassador, the floor is yours. Deneme yap bakalım. Deneme bir iki yap. Gel buradan konuşalım. Gelene kadar. Sayın Cumhurbaşkanı. Muzanime de huyene. Saygıdeğer bakanlar. Vuzire de şeref tale. Sayın milletvekilleri ve senatörler. Ellivarna da iyi senatöre de şeref tale. Kıymetli misafirler. Siz o kale martı şeref de kale kıyma hafada. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Vahan demantini de ku selama ya selan hoşmat kalgal iyo kaderinle. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız münasebetiyle düzenlediğimiz bu etkinlikte sevincimize ve gururumuza ortak olduğunuz için başta Somali Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmut olmak üzere hepinize en kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum. Munaasabadan 23 Abril ee maalinta madaxbanaanida qaran iyo ciidda caruurta awgeeda waxaan si kal ilaawa u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Dr. Hassan Sheikh Maxamuud iyo dhammaan marti sharafta kale. 23 Nisan Türkiye Cumhuriyeti için son derece önemli bir gündür. 23 Abril waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah Jamhuuriyadda Turkiga. 1920 yılının 23 Nisan'ında Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve Türk milletinin egemenliğini ilan etmiştir. Munaasabadan aan u qaban qaabinay xuska 23 Abril oo ay maanta ku aadan tahay maalinta ciidda caruurta iyo madaxbanaanida qaran oo aad si wada jir ah nagula wadaagaysaan farxaddan. Bundan 4 sene sonra da bugünü çocuklara armağan eden Atatürk 23 Nisan'ın tüm dünyada ulusal egemenlik ve çocuk bayramı olarak kutlanmasını istemiştir. 23 Abril waa maalin ahmiyad weyn u leh uguna fadhida Jamhuuriyadda Turkiga. Abril 23-kii 1922-kii Gazi Mustafa Kemal Atatürk waxa uu furay golaha shacabka ee baarlamaanka Turkiga, halkaas oo ugu dhawaaqay madaxbanaanida Turkiga. 4 sano kadibna Atatürk waxa uu maalinka u hibeeyey caruurta isaga oo sidoo kale u astay 23 Abril
in dunida looga dabaaldego maalinta caruurta iyo madaxbanaanida qaran. Böylesine önemli bir günü. Mogadishu limanında Türkiye'nin medar iftarı olan Kınalı adı korvetimizde Sayın Somali Cumhurbaşkanı'nın ve üst düzeyli saygıdeğer misafirlerimizin teşrifleriyle kutlamak elbette bir tesadüf değildir. Maalin runtii sidatan muhiim u ah in dekedda magaalada Muqdisho aan ugu dabaaldegno munaasabad soo xirashada markabkani madaxweynaha dalkana oo inoogu sharfo inuu kaga soo qayb galo xafladani dabcan ma ahan wax iskooda isaga dhacay. Bu dostluğumuzun, kardeşliğimizin ve kader birliğimizin bir nişanesidir. Tani waa astaanta muujinaysa saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo midnimadeena. Son dönemde iki ülke arasında akdedilen anlaşmalar bu kardeşlik bağının ebedi olacağını tüm dünyaya göstermiştir. Dhawaan labadeena dal heshiisadii ay kala saxiixdeen waxay caalamka oo dhan tustay in xiriirka walaaltinimo uu ahaan doono mid weligii sii jiri doona. 2011 yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mogadishu'yu ilk defa ziyaret ettiğinde Somali'yi el ele vererek çok daha güzel bir geleceğe taşımaya birlikte karar vermiştik. Sanadkii 2011kii madaxweynaheena mudane Recep Tayyip Erdoğan ayaa markii ugu horeysay booqasho ku yimid Muqdisho. Aradan geçen zaman zarfında Somali büyük bir gelişme sergilemiştir. Waqtigaas wixii ka dambeeyay Soomaaliya waxay heshay mustaqbalkii hore ka sii wanaagsan. Somali halkının daha istikrarlı, daha güvenli ve daha müreffeh yarınlara kısa sürede erişeceğine yürekten inanıyoruz. Muddooyinkan soo dhaafnay Soomaali waxay muujisay runtii horumar weyn, waxaana si dhab ah u aaminsanahay in muddo gaaban gudaheed ay shacabka Soomaaliyeed gaari doonaan mustaqbal xasinoon, amni badan oo barwaaqo ah. Bu yolculuğunda Türkiye, Soomaalili kardeşlerinin her zaman yanında olacaktır. Inta lagu jiro safarkan, Turkigu wuxuu mar walba garab istaagi doonaa walaalahooda Soomaaliyeed. Somali'nin egemenliği ve toprak bütünlüğünün muhafazası kapsamında desteğimizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka cadeeyo mar walba inay naga go'an tahay inaan idinku garab istaagno ilaalinta madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sayın Cumhurbaşkanı, saygıdeğer misafirler, hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor ve müsaadenizle Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan'ın mesajını sizlerle paylaşmak istiyorum. Mudane madaxweyne marti sharafta qiimaha badan ee kale mar labaad iga gudooma salaan qaali ah. Haatanna waxaan jeclahay inaan idinla wadaago fariin ka timid wasiirkayga arrimaha dibadda mudane Hakan Fidan. Sayın bakanımızın mesajları. Waxaan hadda soo gudbinayaa fariintii wasiirkeena arrimaha dibadda. Sayın Cumhurbaşkanı. Mudane madaxweyne. Saygıdeğer bakanlar. Wasiirada sharafta leh. Sayın milletvekilleri ve senatörler, Hillivana da şeref taleyi senatöre de, Somali ordusunun kıymetli komutanları, Taliyaşı iyiden kahyoga dalka Somaliyet, sevgili Somali kardeşlerimiz, değerli misafirler, Valaha Somaliyet, yedemaan marti şeref takıma habalan. TCG Kınalı Ada Korvetimizin Mogadishu Limanı'na gerçekleştirmekte olduğu ziyaret ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle düzenleyen resepsiyonumuzu teşriflerinizden ötürü sizlere teşekkür ediyor. Saygıdeğer konuklarımızı saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Waxaan idin soo marnayaa salaan qiimo badan oo ku aadan munaasabadan soo xirashada markabkan magaciisu yahay TCG Kinale Ada ee dekedda Muqdisho ku soo xirtay iyo sidoo kale xuska 23ka Abriil oo ku beegan maalintan oo ah maalinta xorriyadda iyo ciidda caruurta. Ne mutlu ki Türk milletinin milli egemenliğini tesis ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ve bu yüce mecliste egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletinde olduğunu haykırdığı bir günün 104. yıl dönümünde Mogadishu'da Somalili kardeşlerimizle de bu önemli günü kutlamaktayız. Nasib wanaag waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kula dabaaldegaynaa maalintan qiimaha badan oo ku beegan sanad guuradii 104aad ee ka soo wareegatay markii ay dowladda Turkiga dibadda u taagtay qarnimadeeda ayna dhistay golihii shacabka ee Turkiga. Öncelikle tüm Somalili kardeşlerime Sayın Cumhurbaşkanımızın ve aziz milletimizin en samimi selam ve sevgilerini iletmek isterim. Ugu horeyn waxaan rabaa in walaalaha Soomaaliyeed aan u soo gudbiyo salaan diiran oo ka timid madaxweynaheena iyo shacabkeena. Waxaan si weyn ugu rajo weynahay inaan idinku soo booqdo Soomaaliya mustaqbalka dhow inshaallah. İnşallah yakın bir gelecekte Somali ziyaretim vesilesiyle sizlerle bir araya gelmeyi cani gönülden temenni ediyorum.
إن شاء الله وحن رجعنا دونا وقت الدو عنيكو كفر أحسن إنا نصوب بغضو دلك صومالي عن رنتي وقت كترنا Bugün esasında her anlamda tarihi bir güne şahitlik etmekteyiz. Maanta waxaan goobjoog u nahay maalin dhan walba taariikhiga ah. Türk mühendisler tarafından en ileri teknoloji kullanılarak üretilen ve Türk insanının bir gurur vesilesi olan Kınalıada korvetimizin güvertesinde Somali devletinin neredeyse tüm üst düzeyli saygıdeğer yetkililerini misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. waxaan aad ugu faraxsanahay in mas'uuliyiintu ku sareysay ee dawladda Soomaaliya ay maanta ku dul sugan yihiin markabkan dagaal ee TCG Kinale ad oo ay dhiseen runtii injineera Turkiga ah iyaga oo isticmaalaya tiknoolajiyada casriga ah ee ugu dambeysay taasii oo ah mid ay ku faanaan shacabka Turkiga runtii eminim ki şu anda konuşmamı dinlemekte olan Somalili kardeşlerim de Türkiye'nin sahip olduğu bu ileri teknolojiyle aynı şekilde gurur duyuyorlar waxaan hubaa in walaalahayga Soomaaliyeed oo dhageysanaya qodobadeedan ay si la mid ah ugu faraxsan yihiin markabkan casriga ah ee uu Turkiga leeyahay waayo Zira sadece gerçek dostlar birbirlerinin başarılarıyla iftihar eder ve sadece aralarında halisane kardeşlik bağı bulunan ülkeler birbirlerinin zor dönemlerinde hiç düşünmeden kardeşlerine yardım eli uzatır. Waayo sababta waxay tahay saaxiibada iyo walaalaha kaliya unba midba midka kale guushiisa ku faana ama ku farxa. Türk milleti de Somali'nin terörle mücadelede elde ettiği başarılardan, uluslararası toplumun saygın bir üyesi olarak hak ettiği yeri almasından, ekonomisinin gelişmesinden, egemenliğini ve toprak bütünlüğünü kararlılıkla korumasından gurur duyuyor. Şaabka Türkiye'ye ayasıda okalı hukuku fırahsanyaya gülaha ey Somali'ye kagartayla dagaalanka argagixisada. Kusoo laabashada sayxada caalamiga iyo dib u hanashada kaalinta iyo sharafta ee ku dhacayd dawladaha dunida dhexdooda hormarinta dhaqaale iyo inaan si adag u ilaalino madaxbanaanida iyo wadajirkeeda dhuleedba Ahiren imzalanan savunma ve ekonomik işbirliği çerçeve anlaşması kapsamında bugün gerçekleştirilen Kınalıada korvetimizin ziyareti Somali ile dostluğumuzun, kardeşliğimizin, ortaklığımızın ve kader birliğimizin bir nişanesidir. Booqashada maanta ee markabkan dagaal oo soo booqday magaalada Muqdisho TCG Kinale ayaa qayb ka ah heshiiska difaaci iskaashiga dhaqaale ee dhawaan aan wada seexanay waxayna muujinaysaa saaxiibtinimadeena walaaltinimadeena iskaashi iyo aayaha wanaagsan ee aan la wadaageyno Soomaaliya. Somali ile Türkiye arasındaki ilişkilerin ulaştığı seviyenin dünyada çok az örneği bulunuyor. Xiriirka ka dhexeeya runtii Soomaaliya ee Turkiga heerka uu gaarsiisan yahay tusaale la mid ah adduunka aad ayuu ugu yaryahay. Bu kardeşlik ruhu artık öyle bir noktaya varmış halde ki ülkelerimiz arasında imzalanan anlaşmalar Somali parlamentosunda oylanarak değil alkışlanarak kabul ediliyor. Runtii walaaltinimadeena waxay hadda gaartay heer heshiisyada wadamadeena u dhaxeeya ee dhacaan in baarlamaanka halkii cod loo qaadi lahaa sacab lagu ansixiyo. Tabii ilişkilerimizin bu noktaya gelmesinde 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği ziyaretle tüm Somali halkının kalbinde tat kurmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut'un liderlikleri belirleyici oldu. Dabcan tani waxay ku timaaday hoggaankii madaxweyne Recep Tayyip Erdoğan oo kasbaday kalgacaylka shacabka Soomaaliyeed kadib booqashadiisii 2019kii hoggaanka madaxweyne Hasan Sheikh Mahmud ayaa sabab u ah heerka uu gaaray xiriirka labadeena dal. Zaat-ı devletlerine şükranlarımızı arz etmeyi bir borç biliyoruz. Waxaan u aragnaa inay tahay waajib ee naga saaran tahay inaan walaalena ku caawino. Çok kısa sürede büyük başarılara birlikte imza attık. Gulwen ayan isla gaarnay mudda aad u yar gudaheeda. Somali'nin dış dünyaya açılan kapısı konumundaki Mogadishu limanı ve havaalanı Türk firmalarımızca işletiliyor. Dekadda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho ah marinka laga soo galo Soomaaliya waxa isla maamula shirkada Turkiga iyo Somali. Sadece Somali'nin değil, Afrika boynuzunun da en prestijli hastanesi olarak kabul gören Mogadishu Somali Türkiye Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi binlerce insana şifa dağıtmakta. Keliye maaha Somaliya inaan hadda garab ka seereyna maamulka dekaddan waxaa sidoo kale la mid ah cisbitaalka tababarka cilmi baarista ee Recep Tayyip Erdoğan oo lagu tiriyay inuu yahay cisbitaalada ugu wanaagsan Soomaaliya iyo sidoo kale geeska Afrika ayna daweynayaan kumanaan bukaan maalinle. Resmi kurum ve kuruluşlarımızın yanı sıra sivil toplumumuz da Somali'nin dört bir yanında kardeşlerinin hayat koşullarını iyileştirmek üzere fedakarca çalışıyor.
sidoo kale hay'adaha ay urradeena bulsho ee rayidka ayaa si xagar la'aan ugu shaqeynaya horumarinta xaaladaha nololeed ee walaalaheena guud ahaan Soomaaliya. Somali Türk Görev Kuvvetimiz Somali Ulusal Ordusu'na her alanda büyük katkı sağlıyor. İlgili kurumlarımız Somali polisinin eğitimi için faaliyetlerine devam ediyorlar. Ciidanka Turkiga ee Soomaaliya ku sugan ayaa gacan weyn ka geysta dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhan kastaba. Sidoo kale hay'adaheena waxay sii wadaan hawlooda ku aadan tababarka booliska Soomaaliyeed. Mogadishu Büyükelçiliğimiz dünyadaki en büyük diplomatik misyonumuz. Bu denli büyük bir büyükelçiliği Somali'de açmamızın elbette bir nedeni bulunuyor. Safaradda aan ku leenahay Muqdisho waa safaradda ugu weyn ee diblomaasiyadeed aan ku leenahay caalamka. Dabcan waxaana jirta sabab keentay inaan safarad intaas leeyahay ka furna Soomaaliya. Ülkelerimiz arasındaki ilişkiler artık bir kader birliğini işaret ediyor. Xiriirka wadamadeena ka dhexeeya hadda waxay u muujinayaan masiirka aan wadaagno. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli konuklar, Mudane madaxweyne marti sharafta qiimaha badan. Somali'nin toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin muhafazası için elimizden ne geliyorsa yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Waxaan sameynay wax kasta oo aan ku awoodnay inaan u ilaalino xuduudaha iyo madaxbanaanida Soomaaliya, waana sii wadi doonaa. Somali'nin güvenliği Türkiye'nin de güvenliğidir. Amniga Soomaaliya wuxuu la mid yahay amniga Turkiga. Somali'nin istikrarını hiçbir zaman kendi ülkemizin istikrarından ayrı görmedik. Sidoo kale xasiloonida Soomaaliya marnaba umaanan arkin inay gooni ka tahay xasiloonida dalkeena. Bugün Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sadece Türk çocuklarına değil, dünyadaki tüm çocuklara hediye ettiği ulusal egemenlik ve çocuk bayramını da kutlamaktayız. Soomaaliya marnaba umaan arkin inay gooni ka tahay xasiloonida dalkeena. Maantay waxaan u dabaaldegaynaa maalinta qaranimada iyo maalinta caruurta, taas oo aasaasiyay jamhuuriyaddeena Gazi Mustafa Kemal Atatürk uu ugu hibeeyay caruurta Turkiga iyo sidoo kale dhammaan caruurta dunida. Bu vesileyle bir kez daha belirtmek isterim ki Somalili evlatlarımızın Türkiye'deki kardeşlerinin akranlarının sahip olduğu imkanlara kavuşması için azimle, kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Munaasabadan halkan aan ku sugannahay waxaan mar labaad ku cadeynayaa inaan ku dadaali doono siday ubadkeena Soomaaliyeed ay weli lahaayeen fursadaha ay helaan walaalooda Turkiga. Somali'nin genç nesilleri için eğitim konusunda verdiğimiz desteği de sürdüreceğiz. Dhalinyarada Soomaaliyeed garab istaaga aan u sameyno dhanka waxbarashada waan sii wadi doonaa. Çünkü biliyoruz ki geleceğimiz, egemenliğimiz ve bağımsızlığımız gençlerimize, çocuklarımıza emanettir. Sababtoo ah waxaynu ognahay in mustaqbalkeena dowladnimadeena iyo madaxbanaanideena ay tahay in lagu aamino dhalinyarada iyo caruurteena. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmut olmak üzere 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlayan tüm Somali kardeşlerimize teşekkürlerimizi sunuyorum. Anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ugu horeeya madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo marti sharafta qiimaha badan halkan isku sugan u dabaaldega maalintan qaranimada iyo caruurta 23 Abriil. Allah emanet olun. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan. Waxaan leedahay Ilaahay ammaano ku ahaada waxaa hadalka soo diray Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Turkiga Mudane Hakan Fidan. Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum. Beni sabırla dinledikleri için. Marlavat madaxweynaheena waxaan leeyahay waa maasan tahay maadaama dhageysiga. Şimdi yüksek müsaadesi olursa Sayın Savunma Bakanımızı sahneye davet ediyorum. Sidoo kale hadana saahib maxdiid madaxweyne waxaan rabaa inaan hadda mikrofoon ku soo dhaweeyo wasiirkeena difaaca. Bismillaah alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah wa baad. Mudan madaxweyne, wasiirada, safiirada, generaalada, saraakiisha ciidamada, marti sharafka, xildhibaanada, saxaafadda dhammaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi warka ugu badan madaxweynaha ayaa dhihi doona, laakiin mudane madaxweyne, maanta oo maalin aad u qiimo badana, maalin aad u sharaf badana, oo aan dekedda Muqdisho ugu sugannahay inaan ka qayb qaadano xaflad aad u qiimo badan oo safarkii muddada dheeraa ee qiimaha badnaa oo aad adigu nagu hogaaminaysay oo ahayd in dalkaani uu helo amni ku filan baddiisa iyo xuduudihiisa iyo cirkii intaba ku filan la helo loona kaashado qof allaala qofkii Soomaali iyo qiimaheeda jecel
ama inay hormartaa safarkaas dheera ayaa ayuu qayb ka yahay markabka maanta halkaan ugu soo booqday waxaan rajaynaynaa insha Allah rahman in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku iman doonaan xuduudaha badeed ee dalkaan uu leeyahay maraakiibta noocyadaana iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii ee maareeynta taariikhiga ah ee dalkaan uu la galay dalka walaalaha Turkiga wadar madaxweyne warkintaanan badanin aad aad maareeynta ugu faraxsanahay inaad maanta halkaan naga soo qayb gasho waxaan kaloo u mahadcelinayaa dawladda Turkiga oo heshiiska muddadii koobnaa aan kula jirnay talaabooyin aad u muhiim ah oo fulintiisa ay ka qaaday oo markabkan qayb ka yahay waxaan u mahadcelinayaa dhamaan cid allaale cidii ka qayb qaadatay fulinta iyo ka shaqeynta howlahaas maareeynta qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan baarlamaankeena sharafta leh oo sida sharafta badan loogu ansixiyay heshiisyadaas mudane madaxweynuhu ku soo dhawow mikrofoonka warka muhiimadiisa adiga ayaan kaa sugeynaa iyo waamirtaada aad u mahadsanta بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان سو دوين يا ولالا تركيغا سفيركا يا سراكيشا شرفت بدن عيدا كبدا تركيا مركب كان سو قامية إلا أقيمة دكت مقالة من دشو سيد وزيرك وشاقي مانتا وحيت المام عطق التهاي heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal u noqday hawshiisina ay bilaabatay inkasta oo heshiiskaas dhaqan gelintiisa wax badan oo kamid ay soo socdeen laakiin de wax la arki karo oo muuqda ma ahayna wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqan gelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobayay in si buuxda heshiiskaas uu dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn laakiin maanta markabkan inuu yimaadaahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo uu dhaqan galay waxaan kaloo rabaa fursadan inaan uga faa'iideysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya anoo u sii marsiinaya madaxweynahooda walaalkeen Recep Tayyip Erdogan oo aan leenahay mudane madaxweyne dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahadcelinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin markasta oo dadkan iyo dalkan duruufo adag ay soo wajahaan sidaasna waxaad ku kasbateen ma aha saaxiibo waxaad ku kasbateen walaalo muddo taariikhda muddo kooban oo taariikhda dhexe ah xoogaal aad isweydeen laakiin taariikh hore oo fog oo aad iyo aad xusid u mudanna aan wada lahayn haddana ilaahay idinkiis ay halkaasi ka sii canba qaadi doonto oo aad adigu u tahay odagii sababay in taariikhdaasi qadiimka eedo hore la soo celiyo walaaltinimadaas hore ee boorku fuule boorka laga jafo dibna muxuu ahaayaan isugu soo noqon maanta waa maalin kale oo weyn waxaan hambalyeynaynaa shacabka iyo madaxdii mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyadooda maalintii maxaa ku jiraa sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen sida hadda halkan looga sheegay taariikhdan aan ku ogeyn waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta caruurta adduunka iyo maalinta caruurta Turkiya dabcan waana maalinta caruurta Soomaaliya haddii aan la yiraahdo mudane Mustafa Kemal Atatürk oo ah aabihii jamhuuriyadda Turkiya waxay ahayd fikir uu keenay socdayna oo dhaqan galay waxa uu keenay jamhuuriyadda Turkiya uu keenay waana dhaqan gasho waata boqolka sano u dabaaldegaysay sanadka la soo dhaafay waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga dad maanta inta Turkiyada ah ee dalkan joogta caalamku dalkan waa u soo wada gurmaday kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay waana u mahadcelinaynaa dad badan ayaana naftooda ku waayay ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmeynayo oo qaarado kala duwan iyo waddamo kala duwan ka yimiday
لما أنتم كابر دعمين وأوماد علينا عن ربع سجارة إلى نحسه ولا عليه دوانتو كلها أيوة صمفل أو صوماليات أو دباتيسن أو باهن وصمفل أيوة لما كان عدو جاي أرجع حسد أي دلين وكت عزييني وأنا كت عزيينينا وأنا حسينا مركز تاع ولا على هالسي يكو يكسيه الرئي أو سدوا كله كوجيريودي أيوة ضدك صوماليات وصمفل أيوة أو محنك هذا قرب تاني على أن هاي إلهي أجر حسناتها إذا كسيه ومضى صوماليتنا تاريخ ده وإذا كنت حسيسا وإن إذا كان أبار هايسا إنت أكدب وحان رواندتك صوماليت إنا أقوب وأقوب أشعر كالسوني بدن إنا يقبان أي وكو قبا كالسوني داس بدن دولة دولة أي وكو قبا كالسوني داس بدن الشيس كأن لقلني ولا لهم تركيا أي وكو قبا كالسوني داس ولا لهم تركيا سيدا أي صومالي أقرب تاقيهين وأن شاكو يهضل يقرار عن أهينا فعل أه ما أنت ضدك أغبضاً أجانب تأه كشقين يسمى فالك أي جوغ سوماليا أو تركيا لقاتير تأغبضاً ضدك سوماليا داوين أي جوغ سوماليا حرومها أغسي عصرسان أو مانو البسي كردية عافماتك كشقين أي لغفري دوان وحال لفري سنتر أما حروم لغو قال وطنها عروق لغو قال وطنها أوبن هارت سيرجر واحد يرى لغو سماه أي على قفوري هل كان سوماليا اسم تالك معاد رجب طيب أردوغان وحاسدوا كلا دوان أيضا الله فرد دونا حروم كلا أو أيضا لغو داوي كنسرك وفرصته أنا يدق بدن أو نكالميني أنا يدوهاين أما أنا نسيني وكما هاد علينينا دك سوماليا نوح وشيجينا أرين كاسي أرين محنك هذا السياسة أما NGO نمو أما لوجد اللي أما النجا سوماليا دناي هي الشعب كتركيا وحنا قد حيو وح صاحب تنو مكوين حنا قد حيو ولا نمو وحنا قد حيو محنك هذا عقيدة وحنا قد حيو دقن صوبا وحنا قد حيو تاريخ قديم يا ومدة درسو جدت سيداس درادين أنا قرد أمام بصاحب هذا عالم قرد أمبا حشمت يابال مرين يومحاو أقدرين أوهين هادانه ودن كتركيا وحي نوم وجيان وح كدوان وحي هوري مانتا سوماليا وحي أسي دو داي وحي انتي هور أسي دو داي إن أي بده هذا يبيه هذا إلاشتو طبعا ودا دارا ولي نور دمان دادال بدنا ولي نور دمان oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali hadaanahay iyo intee caalamkana kaalmeynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyeena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo kaligood ah maalmahaasi way soo socdaan waana soo dhawiyeen intii hore waa ka dhawiyeen inay soo dhawiyeen waxaan aad iyo aad markal umad Soomaali u sheegayaa heshiiska aan galnay iyo garab istaaga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan badeen inaan kaliyan ku filnaano aan gaari doono soo dhaweeyay oo waqtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheer oo kale ay nagu sii qaadan leed ka soo gaabiyay propagandada dacaayadaha wararka tafsiiraadka ama fasiraad xun ee laga sameeyay guud ahaan xiriirka Soomaali iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiska dhawaan ee bishii February sanadkan aan galnay dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan waa dad maxaan ku yiraahdaa noo diidan inaan hor u socono waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno waa dad diidan inaan soo ceshano sharafteena iyo heebteena iyo karaamadii umad ahaan aan lahayn inaan soo ceshano waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxa soo dhan ma suurta galayaan dowlad hadaan helin dowladna waxay leedahay aasaasiyad la yaqaan ay leedahay ciidan ay leedahay dowlad si ay u jirto dastuur ay leedahay dowlad si ay u jirto qawaaniin hagta hawlaheeda ayay leedahay dowlad si ay u jirto hay'ado ama institutions ayay leedahay dowlad oo xoogan oo dadkeedu u adeega si ay u jirto intiba gacantaan ku jirnaa dacaayadaha maxaa ku propagandada oo مشروع الصومالي يدبها أصول نوراته للشخصيتين أيوه لقبيلين أيوه لقبلين أيوه وحاسوتنا مواستان يعلمون عدو أشقيني
وأستاين علاموين دد عبصري وماشي إن لقد دقاقه الله بحه إفتينك الله بحه إفتينك هي ديمقراطية ده هي هرمارك الله بحه دد كبقى يواي دد بدني سوماليد الحكومة ماذا عرورته هبينك يا عبصدان وايلكم مارنتي dad badan ay stage ka aruurta joogo oo wili markaan colaadii ka dadkii aan colaada ka cabsan jirin ee colaada u bareeray ee dagaalka ku soo hayay ee khilaafka ka soo shaqeynayay ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku riday maanta waxay cod la yihiin nabadda nabadda horumarka dawladnimada soo hanashada meelahi maqamki aan ku lehayn caalamka ee dib aan u soo haranayno nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayna hore aan ugu sii socono intaasay ka baqayaan waa kuwi sharci colaad aan ka baqi jirin colaadda ku dhiiri jiray dadka Soomaaliyeed horey u soo colaadeeyay xabada ku soo riday dagaal u soo sameeyay la yaqaan maanta waxay ka baqayaan nabadda xalana dadka Soomaaliyeed tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa waa ku raadaya ka dhagoolka ahaada dalkani waa dhaqaaqay waa socdaa dhinaca nabadda dhinaca dawladnimada dhinaca dimuqraadiyadda dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconaa cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto nagu kaalmayso nagu garab istaagto diyaar u ah waa kaashanaynaa cidday doonta aatay laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaan oon ku sii nagaano oo aanan hor u soconin qofkas niyadda ka jecel midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto midka maxaan ku yidhahdaa cadow kalkaalka ee cadowgeena ee maxuu ahay kaalmaynayo midka maxaan ku yidhahdaa xorriyaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaan ku yidhahdaa codka u noqonaya midka argagixisada iyo maxaan ku yidhahdaa kuwa dadkeena waxayna dib u noqon waa waxa aan ka soo horjeedno waa waxaan rabnay dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micnaaya micnaha dhabta ay leeyihiin u yaala cabsidana waa waxa meesha lagu haye aan ka gudubno dalkan lama dhici karo lama boobi karo qof iskama qabsa karo diktator ma soo noqon karo muxuu ahaay wax qof asiga inta meesha iska yimaada iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan horaan u ballanqaadnay ballanqaadku waa ku taaganahay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ayagu ay u dhibteen talada mooyaane qof kale inaanu xukumin meesha ugu hooseysa oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreysa oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah qofna inaanu fariisanin dadka Soomaaliyeed noo fariisa aanay dhihin waa iska joogayaa waa iska maxaan ku yiraa magacaysanaya waqtigaa dib u jiidaya qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaad ugu helo in maxaan ku yiraahdaa waqtiga uu sii dheeraad iyo waxaa la wax lamida kuwa mas-uuliyiinta maanta jooga allah ka shaafiyaan leenahay maxuu ahay kuwa soo socdana haka maantuwaan dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo duruufuhu intaan degdegno ku fimayn intaan degdegno ku fimayn waxaan la tacaalaynaa duruufaha waayaha iyo amru waaqica jira xaqiiqada dhulka ka jirtaa la macaamileeda siyaasadda waa tii lagu micneeye waa fannul mumkin waxaa la yidhi the art of possibilities waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro waxaan suurtagal wax qurxoon qurxoon laakiin maanta aan suurtagal ahayn wanaagna aanu ku jirin suurta mahmahdii waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga mahmahdii ama xikmaddii soomaalida ahayd maxaa san yacni maxaa qurxoon maxaa san maxaa suuraaba ka rog waxa suuraaba aan samayno وحسن أيها إيمان دوني وان قارينا آدي آدي يا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلا كلا سلام بازدر Dear ladies and gentlemen, this concludes welcome speech. Please enjoy Turkish cuisine.
ورسين قضينا كارو ولا تنبحك